madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay fikradda xun ee uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo weliba waddamo kale, inkasta oo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid diirran isla markaana uu sii kordhayo iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxaya fikradaha uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ka qabo Soomaaliya. Inkasta oo uusan si toos ah u magacaabin, haddana Donald Trump ayaa laga soo xigtay hadallo ay warbaahinta adduunku aad u faafisay oo uu ka sheegay 4 xildhibaan oo ku jira aqalka Kongareska Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada oo ah Mrs. Ocasio Cortez ayaa ku dhalatay isbitaal ku yaala degmada Borankeese ee New York, halkaasi oo qiyaastii 12 mayl u jirta meesha uu ku dhashay Donald Trump. Trump ayaa xildhibaanadan dumarka ah u sheegay in ay ku laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen isla markaana ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira dalalkooda. Wuxuu yidhi waa arrin xiisa leh in aan aragno xildhibaanada dumarka ah ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo asal ahaan ka yimid dalal dowladahoodu ay gebi ahaanba yihiin kuwa musiibo ah oo musuqmaasuq hareeyay, ahna kuwa ugu xun adduunka, ahna dowladaha ugu xun adduunka ee shaqeeya, in hadda dadka reer Ameerika oo ah kuwa adduunka ugu awoodda badan in ay isku dayaan in ay wax u sheegaan iyo weliba sida wax loo maamulo iyaga oo ka yimid waddamada dunida ugu sakaraatan ee ugu musuqmaasuqsan uguna liita. Wuxuu Trump intaasi ku daray in marka hore ay soo hagaajiyaan dalalkii ay ka yimaadeen, balse 4 dumar ee la sheegay in uu hadalka ula jeedo 3 ka mid ah waxa ay ku dhasheen Maraykanka marka laga reebo Ilhan Cumar oo iyada oo yar Soomaaliya ka tagtay. Ilhan Cumar oo u jawaabtay Trump ayaa sheegtay in ay u qaaratay qaranka Maraykanka iyo sidii ay uga difaaci lahayd wax ay ku tilmaantay madaxweynihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee soo mara abid dalkaasi Maraykanka oo ay ula jeeday madaxweynahan hadda jooga ee Trump. Madaxweyne Trump ayaa sannadkii hore dalalka Afrika ku tilmaamay kuwa gudaafad ah hadalkaas oo ay ka dhalatay carab badan. Sidoo kale Soomaaliya waxay ahayd dalka keliya ee Afrikaanka ah ee maamulka Trump uu ku soo rogay mamnuucista xagga safarka, isaga oo lagu eedeeyey in ay fadhiisama u yihiin koox argagixiso ah. Dowladda Soomaaliya ayaan ka jawaabin hadalka culus ee ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee bahdilka ku ah qaranka Soomaaliyeed, balse jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in ay taageersan tahay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa taageeray hadalka dhan ahaa Soomaaliya oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ahaa in Soomaaliya ay ugu horreyso dalalka uu ka jiro musuqmaasuqa dunida ugu weyn iyo weliba hadallo kale oo ka sii xun. Inkasta oo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid wanaagsan isla markaana uu sii kordhayo iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxay fikradaha uu Trump ka qabo arrimaha Soomaaliya. Wasiir Maxamed Daahir oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ka hadlay arrintan isaga oo sheegay in Soomaaliland aragtidaasi ay ku raacsan tahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in dowladda ka jirta xamar ay tahay mid musuqmaasuq ah, sida uu hadalka u dhigay wasiirkaasi Soomaaliland. Soomaaliland ayaa dadaal badan ku bixinaysa xiriirkeeda arrimaha dibadda si ay u hesho aqoonsi caalami ah, balse waxaa jira caqabado hortaagan ictiraafkeeda. Dhowaan Soomaaliya ayaa xiriirkii u jartay dalka Gini kadib markii ay soo dhoweyn sare u samaysay madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Tallaabadaasi ayaa waxaa ka hor yimid madaxweyne Muuse Biixi oo si aad ah ugu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markaasi waxaa jiray hadallo xanaf leh oo ka soo yeerayay dhinaca maamulka Soomaaliland. Xildhibaankii 2aad ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey weerarkii iyo qaraxii loo geystay hotel ku yaala magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad tiro badan. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananugo ayaa sheegay in uu jiro tuhun ku saabsan qaraxii iyo weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo in aysan shabaab keliya ku lug lahayn.
xildhibaanka ayaa waraysi u siiyey idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in weerarkii dhacay Jimcihii uu yahay mid ku cusub Jubbaland oo ahayd meel nabdoon oo xasilooni ka jirtay, balse qaraxaas iyo weerarkaas lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah oo doorasho kusoo fool leedahay maamul goboleedkaasi Jubbaland. Laamaha amniga ayaa hawsha gacanta ku haya. Hoteelka la weeraray wuxuu ahaa hoteel cusub oo dadka ay xiisaynayeen, wixii baaritaan iyo xog hay-adaha amniga ayaa og, laakiin shabaab kaliya hawl ku eg ma ahayn, hawl dad badan ka soo shaqeeyeen oo juhdi iyo waqti la geliyey buu ahaa. Mid ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ayaa gacanta lagu hayaa, ayuu yidhi xildhibaan Caana Nuugo, iyada oo warar kale ay sheegahayaan in la helay laba kale oo ka mid ahaa raggii weerarka soo qaaday, kuwaasi oo ku dhex dhuuntay dadkii dhaawaca ahaa ee hoteelka laga gurayay, isla markaasina dhakhtar laga soo helay iyaga oo ku jira, kadibna loo gudbiyey laamaha ammaanka. Waxaa horey u sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland in ragga meesha soo weeraray ay ahaayeen afar, mid ka mid ah inuu gaadhigii ku qarxay, labana in la toogtay, midna inay dhaawac lagu qabtay. Balse gadaal ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in ragga meesha soo galay ay ahaayeen toddoba, oo laba ka mid ah ay ku dhex dhunteen dhaawacii, isla markaasina laga soo qaaday hisbitaalka iyaga oo yaalay kadib markii xogtooda la helay. Xildhibaanka ayaa isaga oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in isaga uu ka mid ahaa dadkii ku jiray hoteelka xilliga la weeraray, isla markaasna 2 saac oo habeennimo laga soo badbaadiyey oo ciidamada ammaanku ay u soo gurmadeen, sida uu yidhi. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo ku haysay Jubbaland dagaal curyaamin ah, isla markaana doorashada kusoo food leh Jubbaland iyo weerarka ka dhacay ay wax badan iska kaashan karaan. Wuxuu yidhi gacmo waaweyn ayaa meesha ku jira oo hawsha fududaysay. Qarax si weyn loo soo agaasimay buu ahaa doorashada Jubbaland kusoo food leh dagaalka dowladda federaalka kula jirto iyo wax badan baa iskaashanaya, tuhun badan ayaa nagu jira, ayuu yidhi xildhibaan Caana Nuugo. Shalay ayay ahayd markii xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay Jubbaland uu sheegay in ay tuhmayaan in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay hoteel ku yaalla magaalada Kismaayo uu ahaa mid lasoo maleegay oo la doonayay in lagu qalqalgeliyo amniga doorashada kusoo fool leh maamul goboleedkaasi Jubbaland. Khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland in dadka laga mashquuliyo xaalada kale, iyo waxaan tuhmaynaa in shabaab iyo filla Soomaaliya oo xidhiir ka dhexeeyo oo xaaladda taagan in qalqal amni lagu abuuro Kismaayo ay isku dayeyso dowladdu, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay Kismaayo ayaa waxaa mas-uuliyadiisa sheegtay Al-Shabaab, waxaana weerarkaas lagu dilay ilaa 26 ruux, halka 50 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu ahaa weerarkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo ay Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Kismaayo oo sannadihii u dambeeyey iyaduu ka fiicnayd dhinaca qaraxyada iyo weerarada noocaasi oo kale ah. Labadan xildhibaan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku lug lahayd weerarkii lagu qaaday hoteel ku yaalla magaalada Kismaayo ayaa waxa u muuqda sida ay siyaasiyiintu sheegahayaan in uu yahay hadal aan laga fiirsan, isla markaasina aan qurux badnayn, in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay sidaasi hadalka u dhigaan. Waxaa cad oo muuqata in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal xoogan kula jirta Al-Shabaab iyo wixii la socdaba, iyaga oo maalin iyo habeenba ay qaraxyo iyo weeraro ka geysteen gudaha Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo la ogyahay in aysan cidna u naxariisan haynin, cid walbana ay dilayso oo Soomaali ah, suurtagal ma noqon karto in madaxda ugu sarreysa iyo dadkii dalka hogaaminayay in ay xidhiidh la leeyihiin, balse hadalladan ayaa u muuqda sida ay sheegayaan siyaasiyiintu in ay yihiin kuwa aan laga fiirsanin, aanan qurux badnayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo bandhigay fikradda xun ee uu ka aaminsan yahay Soomaaliya iyo weliba waddamo kale, inkasta oo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid diiran isla markaana uu sii kordhayo iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxaya fikradaha uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump uu ka qabo Soomaaliya. Inkasta oo uusan si toos ah u magacaabin, haddana Donald Trump ayaa laga soo xigtay hadallo ay warbaahinta adduunku aad u faafisay oo uu ka sheegay
afar xildhibaan oo ku jira aqalka Kongareska Maraykanka oo ay ka mid tahay Ilhan Cumar oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Mid ka mid ah xildhibaanada oo ah Mrs. Ocasio Cortez ayaa ku dhalatay isbitaal ku yaala degmada Borankese ee New York, halkaasi oo qiyaastii 12 mayl u jirta meesha uu ku dhashay Dolan Taram. Taram ayaa xildhibaanadan dumarka ah u sheegay in ay ku laabtaan dalalkii ay ka yimaadeen, isla markaana ay wax ka qabtaan dhibaatooyinka ka jira dalalkooda. Wuxuu yidhi waa arrin xiiso leh in aan aragno xildhibaanada dumarka ah ee xisbiga Dimuqraadiga, kuwaas oo asal ahaan ka yimid dalal dowladahoodu ay gebi ahaanba yihiin kuwa musiibo ah oo musuqmaasuq hareeyay, ahna kuwa ugu xun adduunka, ahna dowladaha ugu xun adduunka ee shaqeeya, in hadda dadka reer Ameerika oo ah kuwa adduunka ugu awoodda badan in ay isku dayaan in ay wax u sheegaan iyo weliba sida wax loo maamulo iyaga oo ka yimid waddamada dunida ugu sakaraatan ee ugu musuqmaasuqsan uguna liita. Wuxuu Taram intaasi ku daray in marka hore ay soo hagaajiyaan dalalkii ay ka yimaadeen, balse 4 dumar ee la sheegay in uu hadalka ula jeedo 3 ka mid ah waxa ay ku dhasheen Maraykanka marka laga reebo Ilhan Cumar oo iyada oo yar Soomaaliya ka tagtay. Ilhan Cumar oo u jawaabtay Taram ayaa sheegtay in ay u qaaratay qaranka Maraykanka iyo sidii ay uga difaaci lahayd wax ay ku tilmaantay madaxweynihii ugu musuqmaasuqa badnaa ee soo mara abid dalkaasi Maraykanka oo ay ula jeeday madaxweynahan hadda jooga ee Taram. Madaxweyne Taram ayaa sannadkii hore dalalka Afrika ku tilmaamay kuwa gudaafad ah, hadalkaas oo ay ka dhalatay carab badan. Sidoo kale Soomaaliya waxay ahayd dalka keliya ee Afrikaanka ah ee maamulka Taram uu ku soo rogay mamnuucista xagga safarka, isaga oo lagu eedeeyey in ay fadhiisama u yihiin kooxo argagixiso ah. Dowladda Soomaaliya ayaan ka jawaabin hadalka culus ee ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee bahdilka ku ah qaranka Soomaaliyeed, balse jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland ayaa sheegtay in ay taageersan tahay hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Dolan Taram. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland Maxamed Daahir Axmed ayaa taageeray hadal ka dhan ahaa Soomaaliya oo ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Dolan Taram, kaasi oo ahaa in Soomaaliya ay ugu horeyso dalalka uu ka jiro musuqmaasuqa dunida ugu weyn iyo weliba hadallo kale oo kasii xunna. Inkasta oo xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka uu yahay mid wanaagsan, isla markaana uu sii kordhayo iskaashiga labada dal, ayaa haddana waxaa markii ugu horreysay soo baxay fikradaha uu Taram ka qabo arrimaha Soomaaliya. Wasiir Maxamed Daahir oo qoraal kooban soo dhigay birtiisa Twitterka ayaa ka hadlaya arrintan isaga oo sheegay in Soomaaliland aragtidaasi ay ku raacsan tahay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka. Wuxuu tilmaamay in dowladda ka jirta xamar ay tahay mid musuqmaasuq ah, sida uu hadalka u dhigay wasiirkaasi Soomaaliland. Soomaaliland ayaa dadaal badan ku bixinaysa xiriirkeeda arrimaha dibadda si ay u hesho aqoonsi caalami ah, balse waxaa jira caqabado hortaagan ictiraafkeeda. Dhowaan Soomaaliya ayaa xiriirkii u jartay dalka Gini kadib markii ay soo dhoweyn sare u samaysay madaxweynaha jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Talabadaasi ayaa waxaa ka hor yimid madaxweyne Muuse Biixi oo si aad ah ugu dhaliilay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tan iyo wixii ka dambeeyey markaasi waxaa jiray hadallo xanaf leh oo ka soo yeerayay dhinaca maamulka Soomaaliland.